kale iftiimisay dirayska cusub ee ardayda iyo waliba jahawareerka ku yimi saacadihii la soo dhaafay qaar ka mid ah waalidiinta oo ilmaha iskuulka 20 kun shilin ee Soomaaliland ku dhigta iyo ilmaha $100 ku dhigta inay isku uniform ka dhigeen aad baan horta ugu hambalyeynayaa ana waxaan ilmaha iskuulada private ka u dhigtaan iskuuladaas ay u dhigtaan baan ahay marka aad baan horta ugu hambalyeynayaa wasiirka in uu iskuulkaas ilmihi isagoo uu arkay kii 10,000 iyo kii $100 ku dhigani horta in isku uniform yihiin wasaaradda waan ku soo dhaweynayaa wasiirkiina waan ku soo dhaweynayaa taasi waxa weeyaan waa tu ilmaha moralkiisa iyo waalidka moralkiisaba ilaalinaysa haddaba waxaan leeyahay jahwareerka meesha ku jira waxa weeyaan xalay dood badan baan arkay dumar badan oo aan la joogay noola iskuuladeedu waxay dhahdeen ha soo tolanina kuwii aan soo to anaanu ka mid ahaa ee soo tashayna way dood bay keeneen waxna waan soo tolanay haddaba waxaan doonayaa inaan ku qanciyo oo u sheego wasiirka waxbarashadu ilaahay ha barakeeyo horta si wanaagsan buu sameeyey war saxaafadeedkii xalay soo baxay isaga oo saddex angalka eegaya amba saddex qaybood ka eegaya oo ka eegaya ganacsatadii uniformku yaalay oo corona waddanka uu jiro oo ma garanaysaa aynu deesideynaba dhaqaale ahaan adduunka oo dhammi hoos u dhacay soomaalila afrikan hadda ay kaba sii xag jirto oo dowladii quwadda lahaa ee dhaqaalaha haysta ay dhulka galeen ayaa afrikana kasii liidataaba iyaduna la gashay soomaalilandda ay gashay dhaqaalahaas horta taa wuu eegayo wuxuu siiyey sanad dugsiyeedka dambe sanad dugsiyeedka marka waxaan doonayaa inaan waalidka u faansiiyo iyo ganacsatadaba sanad dugsiyeedka dambe inuu yahay bisha 8-aad ayaa magarasa waarta waa bisha bisheeda ilaahay hayna gaarsiiyo dhammaanteenba caafimaad haynagu gaarsiiyo geesta kale waxa ay fariin ku wajahan wax ka qabashada miciishada caafimaadka adeega leerka la shito u dirtay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi nabadgelyada wixii kale in dhalin waa imkaanu wasaaradaha dhalinaya la sarfeeyaa la geliyo wasaaradda la wada leeyahay la sameeyo ma garanaysaa agaasimayaal wasiirka kaamar qaata la sameeyo waxaad arkaysaa wasiir u soo saxeexay warqad qof oo agaasimi la meereysanayo agaasimi cagta hoosta ku hayo wasiirkii marka waxaan leenahay wasiirka kaamar qaata madaxweyne dee jahwareerka waxa ugu badan waxaad arkaysaa qof dhan oo caraysan wasaarad ka soo booday maxaa dhacay waad weydiinaysaa wuxuu kuna wasiirka ay saxeexayo agaasimi baa haysta marka waxaan leenahay madaxweynaana bal agaasimayaal wasiirada ka amar qaata bal samee marka waxaan leeyahay taana madaxweynaha baa qaa u dirayaa ha laysu joojiyo madaxweynahana baaqa kale u diraya waxa weeye madaxweyne taanu meel la weyd baanu baaq ku dirno waad naga aqbasho ka waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne odanaya imika maataba magacaygii madaxweyne ku celcelinaya talabaad imika kuu diraya waxa weeye madaxweyne sida aad uniformka isugu joojisay dalka waxa ka jira economic crisis baa ka jira dowladihii caalamka dhaqaalaha number 1 ku ahaa ayaa madaxweyne dhulka yaala waxa weeyaan marka ex Somaliland oo aad arkaysid oo aan ceelo u qodnay cidna u maqnayno inteena inagu aynu yacni hidda aan ku maamulay dhaqaaleheena iyo cashuurteenaas ayaa waxaad arkaysaa dadku hadii ay bulshadu ay habi tahay dowladuna habi bay noqotaa bulshada waxaan doonayaa inaad u joojiso isu soo joojiso ganacsatada layrka ganacsatada daawooyinka keenta iyo dhakhaatiirta waxaad arkaysaa hooyo duruufaysan oo ilmeedu leeyahay waa lagu qalayaa sadkeedii go'ay oo lacagta lagu qalayaa ay tahay lacag qaaliya $500 ka badan $600 baa lagu qalaa hooyada qudradda iibisa $600 xaqiiqa keenaysa waxa weeyaan waxa madaxweynaha waxaan leeyahay sida aad uniformki cross the board uga dhigtay u joojisay arinta duruufta dhaqaalahana u jooji waa in wax lagugu xasuustaa waayo waxa madaxweyne kastoo dalka yimaada waxa muhiima in lagu xasuusto wax iminka madaxweyne siiraanyo waxa lagu xasuustaa dadku lacag un bay wateen
أوه دخالها سو أنت وريج السلم قال هذا ملا تبرنا مدحونه وحبه لقوا قبل شيء تبرنا دت كوسين شيء تبرنا مو يملي جين شيء صدق حبي وقيف صنا يتصيد وشجع ملا هذا صيرة هذا كان كسر حجنا إياه ويكون وريج شيء أذكر أنت منا لقاما هي مدحونه مركب مدحويني أجو حلا جو حصوصته دواء مذ وظرت كوس حسن طيو الروب لا نقطة أنت مقالة تشوكتي مقالة الروب كم مرة مان مقالة لكن شلن اسمه يدرسته كالتون محمود حسين قدامي كحين كجرب كهوين كيحس بك معارض كاي وضني وحايسده وكله وسط كحرق ضي دذال كاي حكومة مذحوينا بيح جلسي هير جلنت دورو شو يمكن سكست كناي ذلك ككب صامي روح ضبطن سكست كنايت أي أري من بري من قلبي ده نقول هود بنشوك مركي دعسي تاوان دكوا هم بليني عادي يشان كبا والله نري والله نري بود بانو ملاني هل ريبود هل كيس لما ريبود كراين تاسات كو أماناتي اسكوسيت كنايد بوقي دعشري وحكى لجرن واي إن آيات كرسي كوسو آخر دينيو يي دتك بلاد غارا هاي تاسنا وقفتن عليه هاي شان كيم بدحينا وكو أمانتي والله تاوى كو أمانتي حتى بوح الله مدحونا ومت كلاو كو أمانا سلام كدريس كاسيدي كو أماني دتك يسوي تشوش محمد عبد قلنلي مقبهيها بلشو هرجيسه